dadweynaha ku dhaqan xaafada Caaqiljar ee magaalada Burco ayaa uga mahadceliyay xisbiga mucaaridka ee wadani xarun caafimaad u dhowaan mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee wadani ay ka dhagax dhigeen xaafadaasi dhismahani oo maraya meel gabagaba ayaa halkaasii waxa uu rinti ka hadlay xubno ku hadlayay afka bulshada ku dhaqan xaafadaasi iyaga oo tilmaamay in cod iyo cuudba la barbar taagan yihiin xisbiga mucaaridka ee wadani noo keenay noo dhisaya xanaanadii oo dhagax dhigay oo noo dhigay sibirkii oo noo dhigay jiingadii oo noo dhigay maxaan idhahayay sibirkii oo aanu qorigii oo musbaarkii oo waxala wax ka maqanay aanay jirin annana aanu nahay dad u codaynaya waxaan idin leeyahay walaalayaal aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aan ugu timaadeen aan ugu soo booqteen aan idinku sugaynay aan idinku soo dhoweynayno haddii ilaahay ka dhigo aanu dee codka iyaga iyo cududayada iyo maxaan idhahday maxaanidhahday codayntayada inteedaba aanu idinla diyaarnahay aan idinku soo dhoweynayno maxaan idhahay xaafadda Caaqiljare koowaad waad aragteen xisbigan imaka wadanka haysta dee hoos inoo celiyay halkeenu kor ugu socon lahayd daayaryaale bar ku qabteen dee hor ugu socon lahaa dee waynu aragnay halkanu marayno jeegaan iyo waxaynaan u baahnayn maanta inoo diyaar u ahayn hoos inoo celiyay taarikhdu mana maraysa marka wuxuu yidhi qaranimadan waa loo halgamay aad ku hurdaane haraad iyo dhib baa loo mariyay howlo faraweyne hambasiyo dhuguwa iyo shabeel haybad kala roone hanti baa ku maqnaya kuwaan ugu hanweyneyne haad iyo waraaba calfaday hanadadeediya halkan kiiba si qaar baa hantada cada horaantiya haddii aan hayeyga u bixin labin ma hoynayna waxay soo egleysaba markii guusha la haleelay ku yeeshiina inaan dowladnimo soo hergelinaya waa se marnahabooden hadda ahna lahaydeen higsa dowladnimo goorta lo haatan ma ahayne geesta kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa iyagu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha xaruntani caafimaad saaka halkan waxaan uu nimi xanaanadii xisbigu uu hore u dhagax dhigay ee degmadan ama xaafadan Caaqiljar u dhagax dhigay ayaanu dhammaystirkeedii u nimid qalabkii ugu dambeeyey ay u baahnaayeen baanu sidnay ee lahaa bulukeedkii iyo sibirkii iyo jiingadihii qalabkii ugu dambeeyey ee gelayay baanu sidnay xisbigu wuxuu ka dhabeeyey ballanqaadkii uu xaafadan iyo deegaankan u ballanqaaday inuu u dhammaystiro oo u dhiso xanaanadaas fariinna way u tahay dadka halkan ku nool oo waxa weeye xisbiga maanta isagoo mucaarada wuxuu qabanaya ee wixii kulmiya uu qaban waayey 7 sano haystay oo ay doorteen oo ay ku soo tabceen uu qaban waayey maanta isagoo mucaarada wuxuu ka qabanaya markuu dowladahan dowladda xukuumadda markaa haysay waxay maanta dhammaynayaan oo dhagax dhigayaan oo dhagax dhigeen oo dhammaynayaan MCHkii xaafadda Caaqiljare ku yiilay 3 sannadood buu gurigaas qabyo halkaa ku ahaa oo aan dadku ay halkaa ka eeganayeen kuwii u maqnaa xaafadda ilay meel walba ceelaliyada rag baa ugu maqnaa kuwii u maqnaa ay u turi waayeen dadkoodii bacadka yiilay oo maanta uu u turay oo u naxay oo u diirnaxay xisbiga wadani ee uu guddoomiyaha ka yahay cabdiraxmaan miro wuxuu naga aqbalay inaanu mulihii iyo dumarkii xanuunsanayay iyo caruurtii yaryaraydee ayaa tiigaal dheeri ku dhacay wuxuu naga aqbalay inuu noo dhagax noo dhiso inta ka hadhay MCHka 17 iyo 3 maqsin jiingadoodii iyo qorigoodii iyo wixii kale ee dhammaystira dowladda hadduu qabsadana iskuulladeedii iyo barnaamijyadeedii insha allahu tacaala ayuu dhammaynayaa kulmiya xaafadda waa ka indhaqarsaday laakiin insha allahu tacaala wadani baan ka indhaqarsan doonin maad Yaasir Cabdullaahi kaahin telefishinka caalamiga Star magaalada Burco.